waxa magaalada muqdisho si xawli ah uga socda ololaha looga soo horjeeda qaadka warka waxaan soo dirtay wariyaha keen umar makran ololaha looga soo horjeedo ciribtirka qaadka oo dhibaato badan ku hayo shacabka Soomaaliyeed dhinaca dhaqaalahana si weyn u saameeya ayaa ololahaas uu magaalada muqdisho ka wado Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa maanta waxaa banaanbax looga soo horjeedo qaadka laga sameeyay jaamacadda SAU ee magaalada Muqdisho. Maamulaha jaamacadda ayaa ugu horeen waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in guud ahaan jaamacaddaasi iyo ardaydeeda inay ka qayb qaataan ololaha qaadka looga soo horjeedo. Maamul ahaan, macallin ahaan, arday ahaan, dhammaan bahda SAU waxaan taageereynaa ololaha oo hormuudku yahay Abuukar Cawaale Qaadiid looga soo horjeedo qaadka. Waxaan diideynaa qaadka, waxaan taageereynaa ololaha qaadku. Saddex arrimood ba uu dumiyaa: waa qaran dumis, waa qoys dumis, qarashkana wuu lumiyaa. Marka waxaan u dardaarmayaa dhammaan bahda waxbarashada, jaamacadaha, iskuulaadka, macaahidda, dhammaan inay ku daydaan jaamacadda SAU iyo jaamacadihii horay tallaabadan saxda u qaaday ee wax ku oolka ah bulshadan anfacayso. Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah qof u ololeeya joojinta qaadka ayaa waxa uu sheegay inuu uga baaqayo dowladda Soomaaliya inay ka soo horjeesato qaadka bisha barakeysan ee Ramadaan siday uga soo horjeesto in maqaayadaha Muqdisho ay ka sii furnaadaan iyo guud ahaan dalka. Mas-uulka Soomaaliyeed ee kitaabka gacanta ku geliyey inuu ku dhaaranayo waxa laala wixii danta dadka iyo dalka ah waxa uu maajib muqadas ah inuu qaadka joojiyo oo ka joojiyo bulshada. Waxaan ku baaqaynaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan baa foonta nagu soo haysa in la dhaho magaalada Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Galkacyo, Calaalo, in la dhaho baqaayadaha waa la xirayaa, waa Ramadaan. Laakiin la ogolaado diyaaradda qaadku sidii soo kaloobi mamooling inay timaado arrintaas waa ka soo horjeednaa, ma ka soo horjeednaa. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda SAU ayaa iyagana dareenkooda ku cabiray iyo sida ay qaadka uga soo horjeedaan. Dhibaatooyinka u geysta bulshada maamooyin badan baa ku dhibaateysan magaalada Muqdisho iyo meelaha kala duwan inta ay Soomaali ku nooshahay. Aabahood ilmahay dhashay aabihiis baa qaad cuna. Dhibaatada ay qaadka leedahay waxay tahay hadduu aabaha qaad cuno, hooyada gurigeeda ma nuur badnaa, waayo wixii uu soo shaqaysto asagaba isku gedinayo. Waa dhibaatada hooyada ay ku sugan tahay. Waxaan ku faraxsanahay in jaadka la joojiyo, because jaadka wax fiican maho. Dad badanaa aa waalidkood maaragtay ilmo agoon ah, ilmo waxaa leeyahay ilmo aabood jooga agoon ah leeyahay, waxaa laga wadaa ilmo aabood jaad cuna waaye, macnaha qofkaas aabood jaad cuna waxaa waaye, agoon waaye, wuxuu agoon ku yahay, because ma ka fikirayo ilmihiisa waxay ku noolaan lahaayeen maalin. Asaga waxaa u daran keliya inuu helo qaadkiisa bas. Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka sameynaya olole ka dhan ah qaadka, kuwaasoo shacabka iyo dhalinyaradaba uu ku boorinayo in qaadka uu yahay aafo haysata shacabka Soomaaliyeed. Kiin Cumar Makraan, Somali Cable, Muqdisho.